ciidamadii Soomaaliland ee kasoo badbaaday weerarkii 25kii August ka dhacay duuleedka magaalada Laascaanood maxaa ku dhacay ilaa iyo hadda oo ay kasoo wareegtay bil dhameystiran iyo waliba habeenno ay kasoo wareegtay qaar baa wali waalan oo geedaha ku xiran qaar baa muuqaal iska soo duubay iyagoo waliba sun cabaya oo la dunida ma joogeyno saraakiishana oo dhan baa la hayaa waana la jabiyay waxaan la jabiyay muusabiixi Soomaaliland wax la dhaho ma jiro ciidamada qaranka waa jabeen dhibaatooyinka halkaas inuu dhacday intay jaah wareereen oo ilaa iyo hadda inay adduun iyo aakhira joogan aan kala garanaynin bal horta muuqaalkani la daawada waxaa ahaa ragii intaas oo sano difaaca dalkooda iyo qarankooda ku jira ugu jiray ciidda wareeraha shacabkayagu waa waantigi anigu saaxiibadoodii goob jacayl aan ugu dhilaayay walaabuhu cunay naaguhu ayna xaa kala dhacayaan sambaradda hooyada wase waan ku biiray anigu war markii nala jabiyey yaana jabiyey wadadan xun ee faanbaayarka u eg ayaa dhiiggayagii cadday oo fadeexad oo foolxumo oo maanta madaxda yaryo xilxilan tahay oo wiyo yaro oo dhumahanti ah ay haystaan wadaa lascaanda dul joogay dadkoo askari baa u ahay maanta naxay gabadheeda la kufsaday war ninkii tan aloon ka rabo uu hooyada ku jeer us wadoo halkaa jooga ninkii oo ka rabo Soomaaliland uu hooyada ku was haa maarag kalaa wallaahi billaahi tallaahi calada muuse iyo calada Soomaaliland waxay ugu ballan maanta inaan sinta cabbo aakhirelan ma jirtaa aakhirelan ma jirtaa ade aa ku jeer uuse ina bixiw aakhira aakhira Soomaaliland ma jirtaa waana jabisay waana dulaysay waana la adoonsaday wuxuu yidhi sunbaan cabaya oo adduunkan joogitaankiisu waxba ii tari maayo aakhira mabay joogtaa Soomaaliland amalan aakhirelan wax la dhaho mabay joogtaa mabuu muuse biixi xukumaa oo iga horeeya aakhiraban aadayaaba meeshay waxa weeye raggayagii ciidankaygii aan kaga soo tegay iyagoo meydad ah halkaasaan uga daba tegayaan ana aadayaabu yidhi waxaa kale oo ninkan uu kashifay tirada ciidamada Soomaaliland ee sool joogay wuxuu yidhi 8,000 oo ciidana ayaan ahayn oo waxaa weeye wiilal yaryar oo dhulbaanta ah intay cagtana mariyeen ayaa haddana wuxuu yidhi saraakiishaanadi bay gacanta ku hayaan oo maanta wuxuu yidhi gabdho ay gooyaha ka fadhiyaan oo hadday rabaan dab ay ku dhadhajinayaan buu yidhi oo sool ku xidhan buu yidhi maxaan adduunka ka joogaynaa ceeb baan ugu dhacday maxaan askari kanaa 15 sano askari ahaa waxa dhibaatada noo geystay intaa dhan waa muuse biixi 8 bilood baana lahaa war ciidamada sool ka soo saar war ciidamada dib uga soo saar war ciidamada halkaa ka soo saar la lahaa ceebta hadda xaggeen gelaynaa wallaahi baana sii noolaanayni biyo sunta aad aragtaan buu ninkaa cabay ninkaa horta waa askari ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliland ee ku sugnaa tuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka sool waa askartii waxa weeye 25kii August halkaasi hubka dhigista lagu sameeyey ee cagta la mariyay gabigooda hal la qabtay hal la diriyay hal carra laga dhigay ee ilaa iyo hadda meydadkooda la soo daadguraynayo oo waxa weeye reebaaduhu kolba soo sheegayaan meyd baa halkaa ku qurmay lafa halkaa yaala kuwa dhirwa madaxa ka goostay kuwa waxa weeye qaloosha ka cunay la leeyahay raggii nooca loo garay ee tallaabada noocaasa laga qaaday ee askartoodii maanta intii dhimatay wayba dhimatay intii gacanta lagu hayana waaba la hayaa intii xataa u noolayd ay ka waalatay oo geedaha ay ku xidhan tahay ayaa haddana dagaal soo abaabulaya oo haddana haba soo abaabulaana waxay ku faanayaan inaan weligood laga raynin oo weligood aysan guuldaraysanin oo ciidamadu xataa dagaalka halkaa ka dhacay 25kii August uusan ahayn dagaal ciidamada Soomaaliland ay ka soo baxeen niman waaweyn oo siyaasiyiin inta warbaahinta soo istaageen bay leeyihiin ciidamada lagama raynine xeelad militari bay uga soo baxeen xeelad militari ayay uga soo baxeen haddana way laabanayaanoo garaw iyo boosaaso qabsanayaan garaw iyo boosaaso ayay qabsanayaan horta idoorow 33 sano caqliga da'yarta ugu sheekeynayseen ee isku sheekeynayseen horta waa midka aad leedihiin dowladaha na aqoonsan oo jamhuuriyad baan nahay horta caqligaada ugu sheekeynaysaan waa caqligaasun waxaad ku sheekaysaan ee kii dhashaba afka ugu shubaysaan waa caqligaaun adoo lagu jabiyey meydadkaadi hay-aduhu ururinayaan markay dadka shacabka uu ka tanbatay oo waxa weeye dadkii shacabka ay u taaglaayihiin
oo xoolahi waxa way neefki cooska cun markuu yiraahdo dooga cun u yiraahdaba meed uu meesho uga sawiray ka didayaan oo dadkii deegaanka meedadkiina ay dhibaato ku yihiin oo may oo waxa way sarakiishaadi gacanta lagu hayo oo ciidamadaadi gacanta lagu hayo oo hubkaadi oo dhan gacanta lagu hayo ayaa hadana waxa leedihiin garawi iyo boosaasan qabsanayna oo ciidamadu waxa way hadda weerar bay qaadayaan oo 25kii August ciidamada lama jabinine xeelad ciidan bay uga soo bixeen oo madaxweynaha Soomaaliland Muusebihi Cabdi Mujaahidki ayaa ciidamada amar ku siiyay inay ka soo baxaan baad leedihiin inay ka soo baxaan ayaad ku sheekeynaysaan oo daayarka ugu sheekeynaysaan waxaa kaloo iyadana la yaab leh Muusow ciidamada qaranka way ku filan yihiin waxa way xeeliyaha uga kac ciidamada qaranka fasax Muusow fasax garowaha tageene Muusow fasax garowaha tageene baad leedihiin oo haweenkiin tadboorad u soo dhiibteen baad u hor kacaysaan idin korreg waaweyn ah oo laga yaabo inaad aqoon leedihiin oo laga yaabo inaad waayo aragnimo leedihiin ayaa haddana wax aqliga noocaas aad ku sheekeynaysaan war ciidamadiinni soo kuwan xidhxidhan maah war saraakiishiinni soo kuwan inta xataa soo carartay ee lugahooda ku soo baxsatay ee ayagoo qaawan oo kabala'aana inay imaatay soo kuwan sunta cabaya maah kuwan idinkay naga ma dhalanin miya ciidamadii qaranka waxa way ku sugnaa laascaanood ma aha miya kama tirsanayn kuwan tirada sheegaya ee 8,000 oo askari ba 25 daqiiqo lagu jabiyay oo taliyashaanada iyo mas'uuliyiintaana gacanta lagu hayaa oo anaga waxa weey meeshad meedadkaana aan ka soo talawnay oo meel walba wadnaale idinka ciidamadiina ma ahan yaa kuwa la fasaxay kuwan ma aha kuwa la fasaxay ma kuwa kale ay soo dhalanayeen soo kuwi shahad cad soo cararay ayagoo qori wadanin oo kabala aan soo cararay waxa weey si lagu soo daba jiray taliyashoodii la qabsaday ayagana la iska soo fasaxay ma waxayna leeyahay ore ma yahu aqligu ha shaqeeyo waxa ina gaaray maanta jab ma aha waa ceeb in 200 sano 300 sano ina kasoo kaban doonin way meel walbana nima ka daraawisheed ee aqoonta leh buugaag bay ka diyaariyeen boorka hadda gadaashayda yaala waa aragtaan waa askarigiina cardhaye ee marna soo gurguranaya waxa uu gamcaha ku qabo waa dacas kabihiisi uu qabay ayuu gamcaha gashado inay lugaha ugu jiraan buu malaynaya inay lugaha ugu jiraan ayuu malaynaya waka boorka waxa way galaashayda background ka yaala way isagoo waxa way aad aragtid oo waxa way saab carare sa soo dhawreeyo kabiina gacmaha ku wata waa ragad soo dirsateen ee waxa way ciidama qaran libaaxay cunaan maskay laqaan ka bayelan awood bay leeyeen aad lahaydeen way waxaan leeyahay nimayo aqligiinu ha shaqeeyo aqligiinu ha shaqeeyo oog baa abaabulka wadaan dhalinyarada iskuulada meesha keenteen odayaasho dhan baa meesha isku keenteen kuwi SNM ee waxa weeye wadna aad ku u qireysan lahaydeen waa mujaahidiin baad meesha isku keenteen waxaad Ismaaciil Cumar Geela ka soo qaadan karteen baad meesha keenteen een duulaan baad diyaariseen war idinkoo inta ka badan oo hubkiinu inta ka badan yahay oo kuwi inaga soo horjeedo ay hubkoodu inta ka yariyo awooda maanta ay haystaan aysan haysanin ayaa waxa weeye duulaankaad soo qaadeen aad ku guuldareysateen oo fadalkiini iyo waxa weeye cararkiini maanta dhalinyaradii soo carartay wadooyinkii ay baneeyeen iyo dhulkii ay jiireen maanta waxa weeye gawaaridu ay marayaan oo wada weyn oo jidood moodid in cagaf lagu baneeyay oo ilaa iyo hadda meedadka ay daadsan yihiin war haddoo dhalinyaro yar yar oo kuwii shalay aan burca ku dusheeda tobabarka ugu soo xidheen arkayay ah oo qaangaad aan waliba qaan gaarin oo yar yar oo under age ah oo qoriga sida loo ridi iyo sida loo gaardiyo bas aad barteen war ku waa dhul inay qaban mahayaan guul la inay keenin mahayaan walle iyo bille inaysan guul la keenin kuwa waxaan ina leeyahay anigu daris baan ina lahay waan inigu daawanayaa waxaad iyo dhulbaanta dhexdiina marhayay nin ogaadeena baan ahay oo ina yaqaana oo dabeecadiina yaqaana oo taariikhdiina yaqaana warnimayo anigu way idin digayaa horeyna waan inigu dagaysaa qow horeyna waan inigu digay iyadoo dagaalka bilownaanay ma waxaan inaydi war darawish ma taqaanaan taariikhdooda waa hilmaanteene waa raggii ingiriis falaadha diyaaradda kaga soo ridahaye qabka iyo waxa way geesinimada ay qabaane diyaarad bay falaadh ku soo ridayeen waxa way kula dagaalamayeen oo taangi bay ku furanayeen falaadh ay ku furanayeen war raggaas waxa weeye waa jabi doontaa inay ka joogaan inaydi horey waa diga diideen hadda waxaan ina leeyahay qixina iyo barakicina burco iyo waxa weeye aynaba iyo oog iyo qoriluhu dusheedaad ka soo barakacdaan hadhow waan ina soo celin anigu hadhow waan ina soo celin haddaad duulaanka joojin weydaan hadhow markaad soo qaxdaan
ما تدني عيالكين أقادين بحسوقي أو سوق إليي هادهين هادبا داليران دياريي حدود داسان كو دياريي بلون وحا عد ويرر كات سوق عدان قلبانتي أرد باي وحا يكو قلي دونان برعا كو قلي دوناني ما تد هذا سوق حدي عيالك هذا سوق حو إنا أنيقان عليو أو آن جوجيو أو هايدي حاطة ترادا وحبان سينا يا أن مضحا كو نفتو بلون باني ني قاضي يا هادي كان هادا ني نيقدق ياي نمان كاس وحا ويهي ولا هذا اللقلة ديغان ندو ذا دولان حكو سوقادنا موقال كان وحان هادا أصو فريستي ما أها إنا انقضو بوور أقريو إنا وحا صو صعدو أن إني قسيد ديغو أيان هل كان أصو فريستانو دولبان تان قرانا يا إذن كان واينا قرانا يا لبذي نبا قوم بان إني ليه وحبال الواها كو مرانين أغادين إيا مريحان إيا عيدما إنا فويني إيا فرماجي أو كان إيا ميشاكا تقال ميا هل أغادين أمسو قلين لبا تقال ميا ogaadeen weyna fiirsanaya aniga in xiga dad in xiga oo ina la degan oo ina qaana hal qof ogaadeen dagaalka ma soo galin lulbaanta sida inay galeen xataa ma jeerteen badan ma soo galin hartiga kale xataa dagaalku wali ma soo galin qabiil la dhanba wali imaanin oo xataa ama loo baahnaa inay baadaan ilaa iyo hadda waxa ina leeyahay warnimay yahow isqabta hadda fiicantihiin wixii hore ina soo gaaray iyo 8000 askari ay naga burburay iyo tiknikada ilaa inaga qabsaday waad ka soo kaban doontaan 33 sano soo socotee ay yaro dagweerar ha qaadina nimankaana heshiis la galaa